gaariga meeshuu taagnaa inaan macnaha oo magaalada aan soo aadan rabay. Marka waxaan arkay gaari inuu taray oo meesha sii socday, gaarigan markuu dhaafay aan arkay gaarigii oo kor u biibay aan arkaba oo uura madow ah umadiyo markaasi macnaha oo wada fanaynaysa iyo markaan aragnay dadka ugu soo horreeyo meesha dadka aan u gurmado macnaha oo dadkii wax ka qaad qaado aan ka mid noqday ilaahayna waafajiyey. Marka niyo waxaas wax la soo koobi kar maaha, umadad badanaa meesha ku baaba'day, dad badanaa ku dhinteen, dadaa isla markii nafta oo macnaha dhulka la teginba oo macnaha isla markii waaba nafta waa waayeenba. Marka ilaahay ha u naxariistaan dhihi karnaa waxaas wax macnaha hadeer waa waxaan la yaabnay noqotay, waa waxaan macnaha ilaahay naxariis aan noo keenaa dhihi karnaa, ilaahay naxariis weydiisan karnaa. waxay ahayd markii Xaawe Cabdi intaan la soo gaarin oo goolada meesha guriga jajabsan soos agteeda soos iyo inta u dhexeeda ahayd Xaawe Cabdi soos meesha isbitaalka soos la leeyahay, anigu soos hortii saas meeshaan ka soo baxnay, meesha anaga gaariga meesha u tagnay, gaarigu wuu dhaafay soo cararay meeshaan aanu dhaafay, gaari kale ina tiraa ku rumoora hortii socday, gaarigii markuu saa usii dhaafay gaarigii waxaan aragnay oo macnaha oo biibaayo niyow dadka macnaha badi markii hore dhaawac aan saarnay dhimashada 8 kama yareen, markii gaari cadaad madiin loo saaray 8 kulli 8 qof oo ujeeday naag dhaxda ka go'an oo arkay dadkaadu waa badi waa ka go'an. Sideed ruux waaye Kaltuuma Jeele Abdikhaadir Yuusuf Faacumurey Maynuun Xaliim Aadam Madiina Shariifo Nasaraay Xaawaluun Faacumurey Sideed Shariifo Nuur Sagaal ruuxa waasagnaa haa eelkeeye ah lama ruux dhaawac leh lahaayay inta kale nolol male ah malaha inta kale sooxa u socdaan tacsiin madiina u socdeen balowa kimiri agtiise maadana u geeray ehelkayga waa wax waalid u ahay Kaltuuma meedkeeda la waayeen waalidaan u ahay Faacumuro eedadey waay Nasra Maxamuud walaashay waa gabartayda iska dhaeedaan u ahay meeqa ay tan kale meeqa lix ruux waa nolosha mulugaha nolol mulugaha nolol ii geer wax lagu haayo male wax ehelkayna ee waay wax meeshaan tuban ehel ii wixii dhali ii wixii waalid ee waay haa nolol geer kulul iyo xanuun xoog lahaan hayo caruur waalidiintood macal caruurtiisa oo dushooda saarnayta waa la yahay haa nolol ma ku hayna geerina ma ku hayna geeridaas kuleela maanta nahayso xanuun kuleelaan maanta nahayo haddii musubitiin waakana haddii waxna waxays meeshii noo wax noo fidiyaysiin wadanka wax noo qabta dad muslimiin ay dad masaakiin aan nahay oo haddana dhibaato iyo beerihii abaar iyo dhibaato haddana na haysato abaar kululaana haasto oo wax dhibaato yaa waxaan ka warhelnay 8 saacan dhacladaan ka warhelnay inta kale maba ogeen buu uruka haa inta kale maba leh warhayn gadaashaan leba uma ogaaniya maqalnay aadan kulaadi ilaa hadda kuleel ihaayo haase yeelahay waxaan amar ilaaha ku dhacay ilaahay xaggiisa dhibaatadan ka timid ilaahay waxaan meel alla anaagaya masiibo waaye waxaan haa intii naga geeriyootina sabar iyo maala anaga si intii noo bukun caafimaad alla ana siiyo.